habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka haweenee TV ga City khudbadaha ugu waaweyn waxay kala yihiin gudoomiyaha aqalka sare oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo eedeyn u jeediyay madaxda Jubaland afhayeenkii hore ee Soomaaliland oo ku baaqay in ay markaasi shacabka Soomaaliland ay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka iyo bulshada deegaan hoostaga gobolka Sanaag oo ku baaqay in lala soo gaaro gargaar caafimaad khudbadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal warka haweenee TV ga City oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha TV ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar waxaan ahay Abuukar Cali Maxamed oo diyaar garooba khudbadaasi oo faahfaahsan mar kale way wanaagsan daawadayaal isu soo noqod wanaagsan aynu ku horeynay sida hordhac warka aad ku maqlaysiinba gudoomiyaha aqalka sare ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya sida warkan uu ku sii dheereynayo wariyahayga Cumar Guux gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay musharrax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gudoomiyaha iyo musharraxa ayaa lagu soo warramayaa inay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka oo ay hadda tabashooyin fara badan ka qabaan qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha dalka waxaana sidoo kale gudoomiyaha iyo musharrax Daahir Maxamuud Geele ay ka wada hadleen xaaladaha kale ee ka taagan dalka dhinaca kalena waxaa wararka ay sheegayaan in uu gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana uu kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka iyo arrimo kale oo dhowr ah dalka ayaa xilligan waxa uu galayaa jabi doorasho iyadoona xilligan ay muuqanin saasaan doorasho oo dalka ka dhicisa Cumar Guux Raadiyo TV ga City Jowhar xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeediyay madaxda Jubaland xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa eedeyn kulul waxa uu markaasi u jeediyay madaxweynaha dowladda dhexe ay si gaar ah u aqoonsan tahay waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe xildhibaanka ayaa sheegay in kal hore madaxweyne Farmaajo uu u jeediyay in la xiro Axmed Midoobe balse isaga iyo xukuumadaba ay ka dhaga adeegeen si aad la socotiin magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dilal aad iyo aad u fool xun oo taqaatiir iyo dad ganacsata ay isugu jiraa horta markuu ugu horeysay intii dhimatay sawir iyo iimaan Allah naga siiyo ahladoodii iyo qaraabadii ay ka dhinteen sawir Allah ka siiyo waa ka xumahay runtii waxaan hore u sheegay unbaa maanta taagan ma waxaan hore u sheegay si aad la socotiin in maamulka meeshaas ka jira uu yahay maamul arxan laabyaala ummadda isku diraayo dhiiggooda daadinaayo cadow dabada u gashtay ummadda Soomaaliyeed intuu ku tiirsanaan lahaa dadka iyo dowladda Soomaaliya ka jecel inuu ku tiirsanaado dowlado shisheeye horeyan u sheegay waxaas oo dhan waa ka xumahay hadalkii iigu dambeeyey ee aan ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan waxaan ugu baaqay in Axmed la xiro markii uu xamar yimid xamro yimid asaa lagiisa ku yimid dembi uu dalka ka galay dadka in la xiro ayaan ugu baaqay runtii madaxweynuhu iyo xukuumadu waa iska dhaliilsadeen arintaas iyada laakiin waxaa hubaal leh maanta inay arintaas iyada ay xasuus u yeelanayeen oo ay leeyihiin hadii xildhibaan Jeesow taladiisa aan qaadan leh dadkaana nagama dhimiteen cadowgana sidaan uma galeen waa nin shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed intaba
جعل شعبكن إنه لايو عيدك حوق دولك الصومالية إنه كساره حدودة جعل إن عيدا شيء محوه هاي وكسين ولاده كسين لقاعد دولكين أنا جانا وحاربنا عيدا ماذا إنا توبرك مع قبو كما دوستا جيسيالكا إن حدودها دلك أردن لقي أقدام بين وحاو كهد لي سفير كي لعريي كينيا أفضي سوماليا وحاو نباخ أجيدي مشارحين تحل دونك أه قرب تاقن دولة كينيا حان بوغادين هيا دولة فدرالكا كسارد أي كسارت سفير كيدا يعلاقات كي أجرت دولة كينيا دولة كينيا عدة أحمد مدو ماشي كواهي سواي عدة فرقلين تماشي كواهي سواي عدة اللالي عدة كحن كسا علاقات حماذية كين يسومالي أنا قوح أنا أمسنا هاي إن عدة وأذيق يسو دولة كالإنا يهيد وحن كعطسنا يا مشرحين تا تاقير هاي كهالا هاي إلا هاي كين والغفظة إلا هاي إنا يدب هو أنتوبان سببتوه كين وح أحمد الله مشكو هاي يدواي كين يعني دولة سومالي سعطو حديدة يوائيغا أنا قادل كين فرقلنا لما أنك جوجين آوي نميكي تكريغا سيدو قانتو فرقلن توقو هاي قبراس مانو بوسير دين وحو ييرن آوي ماشي كود دبايين وادوكتي وحابة دلي مركي لغا جوجي محوها دولة إيطوبي فرقلنتي أي كوهايس سومالي وحاكو ديرتي أو ربطة إن محوها هشيسكي أي وذكارين من السناوي إيو موي كباكي هشيسكي أي وذكارين وآهي سومالي يلقي بيو دولة الآن لديو وحاكلي إيكو سوهري وا دولة كي دولة هكالي ويكوان توبين bulshada deegaan hoostaga gobolka Sanaag ayaa waxa ay markaasii codsadeen in lala soo gaaro gargaar caafimaad warkan waxa markaasii sii dareenaya wariyaha maxamuud Cali Umar maxamuud daad bulshada ku dhaqan deegaanka dharkeen ee degmada Xingalool ayaa si isku tashi ah ku dhisatay xaruun caafimaad oo markii ugu horeysay ay yeelaneyso waxaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo cid walba ay gacan ka geysan karta inay kala qayb qaataan dhismaha xaruntani qaar ka mid ah odayaasha haweenka iyo waxgaradka warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in gargaar caafimaad loo soo gaaro deegaankani halkani waa dhagax dhig MCH laga dhagax dhigayo tuulada Dharkeyn MCH kaas oo ay dhagax dhigayaan dadka deegaanka degan MCH kaan la dhagax dhigayo meeshaana u jeedan waa tuulo waxa ku nool dad qoysas badan oo ka soo xorooday dhulka miyiga waa dadkaas oo ay yihiin dadkii xoolo ay ka dhamaadeen oo aan haysan arrimihii bulshada sida caafimaadkii tuuladan hore uma haysan lahayn wax xarun caafimaad ama MCH waxa maanta laga dhagax dhigayaa oo si iska wax u qabsaa dhagaxa u jeedan aan u dhignay in si iska wax u qabsaa loogu dhiso MCH ka magaaladan oo ay aad ugu baahan tahay bulshada deegaanka iyo bulshada jahliyada dalka dibadiisa u dhashay deegaankan dadkan ku taxaluqa arrimaha bulshada hay'adaha ku takhasusay arrimaha bulshada dawladda Puntland waxaan si qaas ah uga codsanaynaa inay cidi gacan ka geysan karto ay ka geysato deegaankan oo MCH ka maanta la dhagax dhigay oo si tabaruc ah lagu bilaabay iska wax u qabsaday dhagax ugu horeeyay loo soo dhigay inay cidi ku darsan karto ay ku darsato waan ku codsanaynaa waxaan codsareynaa dawladda jaaladiyaha waxaan ku codsareynaa inay naga caawadaan wixii tabarucaad oo nalo heli karo ee naga soo tabarucaadaan baan rabnaa tuuladuna dadkii baa soo xaraday weey ilaa noobir dadkii soo xaraday uu badan yahay dadka meesha jooga maleh cusbitaal maleh waxa weeyaane waxaan codsareynaa in nala ka caawimo dagaha aanu dhignay talo iyo tabarba magaalada Dharkeynka weey ma lahayn goob caafimaad muddo badan waa soo dhisay goob caafimaad ma lahayn waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadaha degmada
in ay naga caawiyaan arintayada waxa laga la dhigay ladaanu dhagax dhigayna MCH caafimaadka oo dhalaanka iyo hooyooyinka lagu daryeeli lahaa isla markaa waxaanu ka codsanaynaa dadka dibadda ku maqan oo jaaliyadaha u dhashay deegaankan si habsamaya oo habsamaya inay uga qayb galaan dhismihiisa iyo qaabayntiisa iyo wixii dhaqaalaha ku baxaya isla markaa maamulka Puntland laftiisa wasaaradda caafimaadka qaybta ay ku leedahay inay ka qaadataan doonin iyo hay'adaha deeqda bixiya waxa weeye waa maalintii ugu horeysay ee MCH loo dhagax dhigo waxa dhagax dhigaya bulshada magaalada degan waana iska wax u qabsaba loo dhagax dhigaya meeshaas ma lahayn MCH iyo goob caafimaad waxana ku nool haween aad u farabadan iyo caruur aad u farabadan waxa weeye dhaqtar male oo male MCH oo male meel dawo qofkii dumar oo naga xanuunsada ama ilmi yar oo naga xanuunsay waxaan ula cararnaa degmada dhahar ama qardho waxa weeye maanta waxaan u baahanahay kalkaal kalkaalin baan u baahanahay dal iyo dabeedba jaaliyadaha dabeedda ta dalka dawladda waa uga baahanahay wasaaradda caafimaadka oo Puntland iyo tan ilaa heer federaal baan uga baahanahay caawimaad waxa weeye dumar aad u farabadan baa ku nool meesha waxa ku nool dhalaan aad u farabadan oo yar iyo weyn bale odayaasha ma helaanin goob caafimaad oo meel la geeyo marka sidaa laaj ligeed ba maanta nagu kaliftay inaanu dhigano dhagax dhiga dhigano waxaanu ka codsanaynaa in nala caawiyo oo nala ku caawiyo wax kasta oo nala ku dhaamo dhisme qalab dawo wax walba inala ka caawiyo baan u baahanahay waxa weeyaan markii hadda sida umusha oo kale ay naga dhig baxdo amase dee waxa weeyaan wuxuun oo la soo darsan nafaqad darro ah wax caawimaad ama helo gaari aan geeyra oo qardha ah ama meesha la dhaho dhahar abaano qabsana rafaad iyo dib iyo hawl ba halka ka timaada waxa weeyaan tabartu way gaaban tahay oo wax way qoftay xanuunsan waad ogtihiin oo taraa galay dibkiisa waxaan u baahanahay walaalaha aadamiga ah iyo kuwa muslimiinta ah caawimo inayna eegan waxa weeyaan meesha galabta la isugu yimo la isugu soo baxay dhalaan iyo dayaal iyo waxgarad iyo dumar dhamaan MCH kaas in aanu iska caawino mudana waa u soo halgamaynay dhagixii horeysa la shubay waa la dhagax dhigay intii tabartaya ah dadaal baan ku jiraa waxaanu rabnaa wixii nala ka caawin karo iyo wixii nalagu dari karo walaalaha aadamiga ah kuwa islaam maxamuudaacad raadiyaha telefishinka city jawhar afayeenkii hore ee somalilan ayaa waxa uu ku baaqay in shacabka reer somalilan ay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka warkan waxaa mar kale inoo sii dheereynaya wariyaheyga cumar yuusuf afayeenkii hore ee somalilan haatan ah xogeyaha guddiga ka hortaga cudurka covid 19 ee somalilan ayaa kormeer indhaindhayna waxa uu ku tagay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ka dhacaysa somalilan xuseen aadan xogeyaha guddiga ka hortaga covid 19 u qaabilsan somalilan ayaa bulshada ku dhiirigeliyay inay qaataan kaarka diiwaangelinta si ay u noqdaan bulsho wax dooran karta marwa arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ku sugannahay magaalada gebiley oo guud ahaanba aanu indhaindhayn iyo kormeer aan maqdaan ku soo eegayay sida ay u socoto gobolka iyo goobaha magaranaysa diiwaangelintu si ay uga socoto maanta waa maalintii ugu dambeysay si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa dadkuna si weyn bay isku diiwaangelinayaan run ahaantii qayb goobo badan oo magaalada ka mid a iyo magaalada bannaankeedaba waanu soo eegnay si fiican oo aad u qurux badan ayay uga socotaa diiwaangelintu guud ahaanba gobolka gebiley gaar ahaana deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan dadku si aad u xamaasad leh oo ay danaynayaan guud ahaana gobolka gebiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu mataqaana saamaynta badan leh xagga diiwaangelinta iyo xagga codbixinta iyo xagga magaranaysa ololaha marka lasoo koobo guud ahaanba waqtigan xaadirka maanta oo maalintii ugu dambeysay ee uu magaranaysa diiwaangelinta ka socota gobolka gebiley dadweynaha gobolka gebiley si aad iyo aad caaqiibo leh ayay magaranaysa diiwaangelinta u qaadanaya kaarka u qaadanaya codbixinta cumar guux raadiyaha t v-ga city jawhar guud ahaana intaasi aynu ku soo gabagabaynayaa saaxiibiyaal warkii haween oo si toos ah idin kaga imaanayay stuudiyaha city uu ku leeyahay magaalada jawhar warkan waxaa idin socodsiinayay anigoo abuukar cali maxamed waxaa dhanka iyo farsamada iyo sidoo kale kaamirada ka qaabaynayay saaxiibkayga maxamuud cali cumar inta aynu dib ugu kulmi doonno warka raadiyaha iyo t v-ga city midkiisa xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo ismadaafno